بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا وناقصان دمان باخيرتها هودا naga daawanaysa kuna soo dhawaada barnaamijkii rayga dadweynaha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu toddobaadkani ku soo qaadanay in dadweynaha wax ka weydiino sida ay u arkaan mas'uuliyiin ka yimid dawladda taagta daran ee Soomaaliya in ogolaansho la'aan ay ku yimaadaan dhul ay maamusho dawladda la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sideed u aragtaa mas'uuliyiin ka socda dawladda taagta daran ee Soomaaliya in ay yimaadaan dhul ay maamusho dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee la aqoonsaday dhawaan horta dawladda taagta daran ee waxa weeye ninka Xasan Sheekh la yiraahdo ka taliyo waxaan leeyahay Xasan Gurguurte iyo Xuub Caaro waxaan u leenahay Xuub Caaro markaad soo socotay adaa yiri Soomaaliland baan ku soo socdaa wadankii Ingiriisku xorriyadda siiyay adoo Soomaaliland inaan nahay oo na aqoonsan waxaad naga soo doontorto marka koobaad noo sheeg reerka yaradooda ay caraysan ilaa sacaanood degan taas waa reer Soomaaliland wadada yara carooday caadifadi hayso iyaguna way sogyiin anaguna waanu ognahay 35 sano aanu jirnaa baasaboor baanu leenahay calan baanu leenahay baarlamaan baanu leenahay gurti baanu leenahay boolis baanu leenahay military baanu leenahay marines baanu leenahay migration baanu leenahay military baanu leenahay waxa weeye ciidamadii ay jeeshaanu leenahay hanagu soo mashquulina ay dhikaarkii dhalashadaanu leenahay ma garatay lacag gaaraanu leenahay anagu Soomaaliland baanu nahay dawlad jirtaanu nahay oo la itiraafay oo dawladaha ma garanaysaayay ugu quwadda weyn ay na itiraafeen imikana 5 dalba dabada isku soo haya oo Imaaraadku kow ka yahay oo Mareykanku laba ka yahay oo Itoobiya 3 ka tahay oo Guinea baa aqoonsanaysa oo waxa weeye dawladaha Afrika dhanba ku noogu jira mid labaad waxay yiraahdeen maxkamadaanu geynina bay yiraahdeen horta waxaan idin leeyahay qadaadweynay haddii anaga maxkamadda nageysaan waxaanu nahay wadan bari hore heshiis galay waraaqii heshiiskeena la keenaya anaga talaabo kastood noo qaadaan itiraafkay noo horseedaysa sharciga qaramada midoobe nageeyay marka reer kamid ah reeraha Soomaaliland ku soo kala qabateen idinka itiraafkayga daaqada keenay ma garatay maanta hadda maxkamadda nageysaan laba dalasho wax isku darsadaynu nahay waynu kala baxaynaa imikana mid un baa leeyahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay imikana mid un baa leeyahay ninka Xasan Gurguurte iyo Xuub Caaro ay mawt xaq الحساب حق انت نفط طانك قلت هلا استمدية مرة هداي تبغت رات لك لا تشوكتا وضن كيجا أضبان كده فاعنا وعدود بان كده فاعنا وأنا جوحنا لسوماليلاند تاكت دراني سوماليا أي أقولان شلون كنت معده دول أي ما مشوا دولة الله قنصدي جمهورية سوماليلاند تا وحنا سلام يا دمان تلفزيونك وحنا هاي دولة فضراء سوماليا waxay ka inaasantahay ku soo shidanaysaa waxa weeye Soomaaliland halka waxa keenayna waa ictiraafka intii aanan ictiraafsan macnaha saanood bitri igama mitid yaa oo de goboladan kale ku wadaag yaalada soo maamulada oo gooni istaag imika ictiraafkiina meel walba u gashay macnaha waa tii halka inaga tagtay inaga horeysay laakiin inaga Ilaahay baan ictiraafay Soomaaliland waxba naga qaadmayso waxa la Xuub Caaro kan la yiraahdo la saanood ku meeraysanaya ee macnaha turjumaanka wata af Soomaaliga baa harin loo turjumay macala waraaqdays macala du cadaan la hadlayo wax walba du la hadlayo la maxay hayday maxay ku dhay maxay san kale ku dhay ana af Soomaaliga diqo ku yeerin ka weyn la hadlayo Xuub Caaro la yiraahdo la saanood imday Xuub Caaro meel bad laga yaqaano degtaa ma garatay marka waxaan ku leenahay de sooba socba adiga iyo waxa kula socdaaba waxaan leenahay dawladdan taagta daran ee Soomaaliya la yiraahdo Xasan Sheekh ninkan dalbaha leh waxaan leenahay sheekhow aniga adiga baa circiiraye waxaan ku gaalayo xulba ku dhex joogtay hadalkeegaasna waanu ka dhamaynaayro Allah ana ku naxariista adiga taana waanu ku taaganay mowqifkaygina waa sax halkii baanu taaganay waxaan leenahay laakiin Soomaaliland waxaan leenahay Soomaaliland baan anagu idinku Soomaaliyaati maxay hada Xasan Sheekh waxaan leeyahay riyadad ku jirto ka bax adiga iyo inta kale kula midkiiba riyadad ku jirtaan ka baxa anagu rag iyo dumar waxa naga go'an عدو دونها هذا عدنا اعترافته أيا أنا محي هيداي أيا أنا وحناء محي هيداي دلالك مسلم كا دبعت هذا يدا دلالك مسلم كا دبعت هذا يدا هبين إيا درار كفوجن وحنوشة جينا هداي تهاي شبوت يا هداي تهاي حمر با هداي شبوت تهاي يا هداي حمر تهاي با قدوفتي نديب اللقاء Soomaaliland way tashatay horena way tashatay maantana way tashatay Soomaaliland 35 sano taagan tahay ba qadiyadeeda u taagnayd
maantana way u taagan tahay waxa weeye waxaan u arkaa waxa bismillaahir rahmaanir rahiim a'uudu billaahi minash shaydaan waxa weeye calanka iyaga iyo dawladayada anaga markii hore ba lahayn Soomaad garan kii hore anagu ma dhalinay kana anagu baale Soomaad garan kaabada waraan ugu geynay Soomaad garan ku dawaraha calanka iyaga marar dilacsan yihiin noloshada ka marar dilacsan yihiin anaga hawiya ma nagu samayn karo isaga dawlad oo dhaqan ayuu wax naga qaadi waayay anaga afar sanama ayuu wax naga qaadi lahaa Soomaad garanin saaka maanta anaga qaran leh oo dawlad leh oo nooc walba leh oo calan leh oo cudud leh ayuu wax naga qaadaya Soomaad garanin waxa weeyaan Soomaali weyn anaga nama qusayso anagu Soomaaliland baan nahay sideed u aragtaa in mas'uuliyiin ka socda dawladda taagta daran ee Soomaaliya ay ogolaansho la'aan ku yimaadaan dhul ay maamusho dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland qalad baan u arkaa Soomaaliland waa muqaddas waa wax jira weeyaan soo ma garanaysid saqiirkayga iyo kabiirkayga anagu Soomaaliland baan nahay Soomaaliyana ma naqaan Soomaaliyana ma nihinba waxa weeye yuhuudaanu raacaynaa oo Faransiiskaanu raacaynaa oo Ingiriiskaanu raacaynaa oo dalkayga kii wax ku tarayaanu raacaynaa anagu Soomaaliyana ma naqaan mana nihin ma qasaba dagaal baanu ku xignaa oo kaayaga weyn baa dagaalamaya kaayaga yar baa dagaalamaya marka waxa weeyaan Soomaaliland ayada Soomaaliya calanka ula tagtay Soomaaliya wax jira ma aha wax jirana ma aha wax joogana ma aha insha Allah waxaan u arkaa inay tahay yuhuud sheegayeen iyaga yuhuudii kabacda laga riyay way bulshada Soomaaliya ay cunaan waxa Soomaaliya ay ku noo inaga ayay ku inagu cunaan nagu qaadan bishaarada waxay ka guulaayihiin nafay noo guulaayihiin Soomaad garan laakiin ma guulaysanayaan xub caara ma guulaysanaya xasan sheekh ma guulaysanayaan war meeshoodiiba oo ku jirta meeshoodiiba la burburinaya iyagii baan fiilada ay ka taliyaan gaari karin marka anaga maxay noogu talin karaan ya say noogu talin karaan say tahay marka caalamka inaga soo sadaqadaystaan Soomaaliland waa Soomaaliya waa sadaqada ka go'aysa waxay soo sameynayaan war waxay boorash bay degtay ku suteeray boobayan kiyo madaxweynaha wallahi waa dardaaran billahi waa digniin wallahi waa dardaaran billahi waa digniin dalkayga dibu dhiskiisa ninkii dibu geysta dibuuqo Soomaaliland ha guulaysato cadawgaagu ha jabo waa wada siro taaganahay dhammaan askar baan nahay heegan baan nahay waan diyaarsan nahay caalamka waxaan u sheegaynaa hore waxa suuqaane xasuuq dabadib ma dhacayo annagu haddaan nahay Soomaaliland gooni isu taagayaga ayaanu ku aqoonsannaa iyo itiraafkana la siiyay aanu sugnay aanu u samiray ayaanu jecelahay cidayna daba socotana ma doonayno annaga u sarrayna ha noolaado madaxweynaha iyo Soomaaliland ba noolaato horena u socoto ilaahay idamkiisa iyadaa qurmisa hore iyadaa qurmisu ahayd iminkana iyadaa qurmisa horena iyadaa u qurmisay ma garatay حسن شيخ با أوريا وهلاليا وكوريانيا وحويا وبين منا حكم لاس عانو نوا Somaliland عندوف تاعو ديب لقده تاني وحا SLM يدشيدي با جوغا رجي أي نتاج رجي أي كتجين با ما أنت وتاجن رجي يدومرنا وانقسمنا هاي كنتم سنة تيجي نوقو قادنا إذا كنتم سنة شان ياسطو مالك كنتم سنة تيجي نوقنا ومقدس Soomaaliland go'aankoodka waa muqaddas ma soo noqonayna kulli aku absaamina reer Muqdishooy marka dhul iskugama keen jiro dal iskugama keen jiro xadis iskugama keen jiro annaga marka hore bay idin keenay markana annaga la noqonay 30 sanadood iyo afar halkan ka soo noqon weynay maanta ma ka soo noqonayna salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ya la saanood waxa la xasan sheekh maxamuud Soomaaliland territory-ga ama xuduudaheedu uu sugan yahay waa xuduudii 1960 ay siisay ingiriisku siiyay marka adigu intaada ku eekow intaada nabadee waad ogtay dhibaatada ku haysatay inaanad xamar dhinacna u dhaafi karin xuduudaha Soomaaliland way sugan yihiin waxay ku qoran United Nationka annaga idin ka horeynay United Nationka marka xorriyadda idin ka hor qaadanay marka Somaliland imika waxay maraysaa saacabada lagu ma qarin karo Somaliland waxay alliance la samaysatay oo siiyay recognition super powerski yaa siiyay Israel baa siisay Mareykan baa soo socda
imaaraati baa soo socda somalilan hadda kadib soomaaliya shacabkan masaakiinta soo saaraysaan eed mooday in qolo laga soo daayay wax wada dhimaynay meelaha soo istaajinaysaana ka daaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay idin soo socotiin super powerska kale idin qabsadana wadanka idin kala wareego marka Soomaaliland way tagtay way talaabsatay digniin arkay billahi waa dardaaran arkay wallahi waa digniin arkay billahi waa dardaaran arkay dalkayga kibirninkii ku daaqada qaradaan ku jiido dibu u qoomamay dalkayga dibu dhiskiisa kibirninkii ku daaqada qarada waayahay sideed u aragtaa in mas-uuliyiin ka socda dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay yimaadaan dhul ay maamusho dowladda la aqoonsaday ee Soomaaliland bismillaahi alxamdulilaahi wassalaamu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam amaa bacdi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hoda Soomaaliya wuxuu ku maamudaa ninkii tiisa daryeela ayuu kala ku daraa horta mabaluulatay maxay leeftaa ma kala lahayn masagii baa tiisu taag daran waxba ku hayn meesha muxuu wax maamulaaba horta waxa la yiraahdaa meel xamar leeyahay kala badh marka loo qaybay sideed kala qayba oo magaranaysa airport u dhow ayaa lagu ilaaliyaa kaarana ilaaliyaa hadii saadiyal guriga meel gaadna marka taasi wax weey waxba kama jiraan waana mabaluulatay maxay laftaan ku leeyahay moogta marka waxay noo tahay oo kaliya maantoon isku duubnideena oo qora sirtna aynu yeerano dabadeetana wax walba ayna banaanka soo dhigay danteena iyo hoosan kanano dabeetana koona inaga aamusan hadii haweenayna soo galaan isu tigaashan aynu dhaano talabaade kale waxay ku haboon tahay in gebiga meel kasta magaalada ay tahay Soomaaliland leedahay in guri wal iyo guri ku xiga uu ogaado cidda soo galaysa cidda soo gashay cidda imanaysa gaariga soo ka soo galay ama banaankiimada ama galbeedkiimada burcakiimada ama banaankiimada boormaankiimada dabeetay isagana la ogaado oo dabadeetana waa ninka ma ila socday halkaan ku soo arkay toobada baara oo la baaro taasina waxay waa toogu fiican ku soo gali maayo waxay noqonaysaa gacmaha isku jiray noqonaysaa marka aan wax oran lahaa oo hal la digtoonaado oo waliba sidii reer fahamtay dabeetana caalamka waxa uu ka adkaan kaayna waxaan leenahay atraafka Soomaaliland alxamdulillah baynu leenahay way wax weeye wada ehlu kitaab weeyaan waxa weeye yahuud iyo nasaara iyo islaam baynu taxsan ku nahay wixii ka dambeeyay nujus shiinaha ay sheegay horta waa nujus oo cunada wuxuu qalabada lama cunaba oo waxa weeye intii wuxuu wad garanaysaan marka teeda labaad waxa weeye marka inaynu dadkeena ehlu kitaabka ee ilaahay inoo keenay reer bani Israa'iil ay nabiyada ka dhashayna aynu gacanta ku haysano waxaweye way naga horeeyaan waxbay noo wadayaan deetan aynu kaashana weeyaan seedi waxaan ku leeyahay adigana allagu waxaan laba heshiinaa wax afarta saacada wixii ka dambeeya afarta ayaan laba heshiinaaba seelacna waanu keenaynaa barbarana waanu keenaynaa futala adiga kaaga xun tahay adigoo hal gabiyaagu 1 milyan ah ayaa 6 milyan ku soo taagaysaa imkaan kaala wareeg ilaa macaamiisha gabigeeda waxa tarta ayaan weegi doonaa waxaan arkayaa xadgudub inay ku tahay inay inagu soo xadgudbeen qaranka Soomaaliya lagu soo xadgudbeen waayo waxaynu ognahay dalka Soomaaliland inuu yahay dal aqoonsi leh oo maanta caalamka kamid ah horada 65 sano ka horna loo aqoonsaday oo xuduud caalami ah waxa weeyaan dalka Soomaaliland ee uu ku soo xadgudbayo wadanka Soomaaliya waxa leen wad naga gardaran tahay waayo wadamada Afrika xuduudaha kala leeyihiin Afrika waxa weeyaan sidii isticmaalku wato xuduudahooda waxa weeyaan waa sidii isticmaalku ka tagay marka waxa leeyahay dawladda Soomaaliland dawlad talaabo ka qaadaan kooxdaha maleeshiyadka Soomaaliya ee taliyada gumeysan jiray wadankeena soo galaya ninkaas inuu cadeeyo yiri Soomaaliland ba tagaya marka waxa arkaysaa wax weey wuxuu qasaya dalka Soomaaliland oo wuxuu doonayaa gobolka bariga Soomaaliland ku yaala Sool bari oo ah magaranaysa meel ay maleeshiyad ka dhaqdhaqaaqaan sida wadanka Kongo kale ay maleeshiyad uga dhaqdhaqaaqaan isagaba waa madaxweynaha Rwanda Kongo ma tagade waayo dad halka yaalo waxa jira reer Rwanda reer magaranaysa Kongada marka Soomaaliland waa in ka soo kala wadamada Afrika oo dhan ba isku wada noocaasa marka uu inaga gardaran yahay waxa leeyahay in talaabo laga qaado Soomaaliland ilaa aqoonsadayna waxaan leeyahay midnimadana inoo adkeeya calanka tawxiidku ku qoran yahayna dhaarta ay mas'uuliyiinteenu ku dhaartaan kitaabka Ilaahay war hal la rumeeyo inaan ku gubanay taasan ku dardaaraya dawladdeeda Soomaaliland ee barakaysan daawadayaal halkaasi waxa nagu dhamaaday barnaamijkii rayga dadweynaha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu toddobaadkani ku soo qaadanay sida ay u arkaan shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa in mas'uuliyiin ka tirsan dawladda taagta daran ee Soomaaliya ay ogolaansho la'aan ku yimaadaan
dhul ay maamusho dawladda la aqoonsaday ee jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijkan waxa idiin soo diyaariyay anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab waxa dhinaca kamarada duubayay Cabdiraxmaan Casariye inta aynu barnaamij la mid ah ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'ala wa barakaatuh